ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya ayaa ballan qaaday inay sugayaan amniga dalxiisayaasha u dhamaasha tagaya xeebaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sida warbixin amurtaasi ku saabsan Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga maxamed muuse maxamed xeebta leedahay degmada abdulcasiis magaalada Muqdisho waxay ka mid tahay meelaha sida gaarka ah loogu dalxiis tago maalmaha khamiista iyo jimcaha oo inta badan dadka Soomaaliyeed ay ka nasanayaan hol maalmeedkooda xeebta oo aan booqanay ayaa waxaa ku sugnaa boqolaal dadweynaha oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir halka kuwa qaar ay ka yimaadeen deegaanada ku dhadhow magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah dadka xeebta ku damaashaadayay dad qurba jooga oo dalka dib ugu soo laabtay xeebta ayaa waxaa ka howlgalayay doonyo dalxiis oo dadku ay raacayeen kuwaasi oo gudaha badda ku soo wareejinayay dad badan ayaa badda ku dabaalanayay halka kuwa qaarna ay badda banaankeeda ay ku ciyaarayeen haddaba si aan wax badan ugu ogaano ammaanka xeebta iyo sida ay tahay xaaladda badda ayaa waxaan wax ka weydiinay maxamed aweys maxamed oo ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska ilaalada xeebaha waxaana uu inoo sheegay in ay jiraan doonyo ay ugu talagaleen inay ku badbaadiyaan dadka badda ku damaashaadaya horta marka ugu horeysa ilaalada xeebaha ciidanka booliiska ilaalada xeebaha oo haddii aad maqasho annaga أولا أفر إلى فتاسة وحون تاقل لأي دفاع شعب كينا الصوماليات إن أن أنا كواعي جلينو دباتوين كأيلا ذا هاي بدا ها ها تو معنا متقالنا دباشا ها ها تو متقالنا دولنك أن تلحيس كو وهذا الكريو لغاو بحيانو بدنا عرقنا دباتوين بدنا كورتك لي وحلو ولو دميين إنك استوى متقالنا ما أنتم على الجماعة يتعي حالب ده آذي آذي ونكسطة بوكيو بول أفر لا تسكسا عن صدف لي laba ayaala lala ayaa oo hadda rabood aan ku helnay oo la waayay waalidkoodii raadinayaan ilaa haddana lama hayo rabo oo la kama sugeyna badda ka sugeyna insha Allah wallahi kulli waa sanad dooman aan leenahay ciidan ugu yaraan 1300 qofood ee ka badan ayaa la hadda haysanaa oo ma taqaanaa u taagan ma taqaanaa ka hortaga dhibaatooyinka iyo waxyeelada ay leedahay badda kana waayay geliyaan dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay leedahay badda محمد موسى محمد صومالي جنرال مقدشو